السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرفت بدن عافيمة تاما يا ندين رجينيا حلقان عصرقا لما نهايس عالمدا أما الدون يينا يسكور سدان وحا يمران دريقة باريتانك عافيمة اللي راهدو ايسكرين انتاستينا يسميا إنا اسكباران حنونو كهورين تانا يسكور سن أما أنا يقوغلكو كل من ساي عافيمة اسكودو هبيا haddaba waxa dhacda marka la baaro qaar kamida in laga helo minor infection ama caabuqyo aan dhibaato sidaa u sii weyn lahayn. Ninka ama haweeneyda ayaa mid kamida waxa laga heli karaa caabuq. Caabuqaas waxa uu noqon karaa ama infectionka ku dhacay xanuunada lagu kala qaado gogosha. Kadib lamaanihii doonaya inay iskuursadaan. Markiiba dhexdooda waxaa ka dhex dilaaca shaki. Yeen su'aalo isweydiiyaan. Maxaa waxaan kugu sababay? Ma gogol kalaad la jiifsaday qof kale? Ma xumaan baad soo samaysay? Qofkii kale qofka laga helay maahaane caabuqa. Qofka kale ayaa shaki badan ku soo urura. Ama uu ku curta. Taasina waxay sababaysaa ama ay sababtaa in labada qof ay kala maagaan. Ama ay kala dhacaan. Ama ay dub u kala fadhiistaan. Oo ay kala joogaan. إليك لا شكيان هذا ما مركز كومان مقال كان كومان وحي نكوية غينا وحي تيري كرا عابو قاس سيابك لدوان اللقو قادي كرا قوغولك لدوان يقف كون حمانك لدوان سميين أما قوغولك لدوان هديو السميين دبعا حنونا دا قوغوشا لقوك لقادو وميلها وقوة وين اي كايمان كرا وحي كرا لقوك لقادي كرا سوليا دا بابلقا قفكو هديو آدو يستعمالو عابو قاسي و كغا يمن كرا اما بكتيريا داس و كسو قادي كرا وحياوها كلي يونا كياني كرا وحا كاميدا قفكو مريا حقا هوسال لغا حيدو هدي آن مدبادا آنو قفكو مركستا آنو كلين كرين اما آنو نديفين يغنا ويكا يمن كرتاين اي بكتيريا قفكو كردي فالوب غريو وحياوها كلي لغو كلا قادي كرا وحا كاميدا شاي آدق او مركا دبديالا اما داقا حا هادو ama qori ha ahaado inuu ninka ama haweeneydu wax xubinka tarankiisa ay mariso kuwaas ayaa ka iman karta bakteeriyooyinka dhalin kara xanuunada gogosha lagu kala qaado qofku marka ma aha hadii xanuun laga helay gogosha lagu kala qaado inuu qofkaas uu xumaan sameeyay ama inuu meel xun ku dhacay ee kuwaas ayay ka iman karaan marka kooban waxaynu dhiri gelinaynaa baarista caafimaad ee lamaanuhu ay sameeyaan marka ay isku imaanayaan ama muddo meel fog ha ku kala maqnaadaan oo safarro dhaadheer ha kala jiraan ama markaaba ha iskuursanayaan oo markaa guri cusub ha sameynayaan baarista caafimaad inay maraan labaduba waa mid muhiima se laakiin risaltiga markay helaan haddii qof ka mid ah xanuun lagu helo inuu qofka kale wrong perception qaato ama aragti qaldan qaato waa mid aan habboonayn haddii lacal la shaki uu dhaco waxaad u baahan tahay khubaro caafimaad oo arrimaha qoyska inay tala bixin ku siiyaan inaad family counseling aad heshaan labadiinuba intaad israacdaan goobaha caafimaadka ee qoysaska lagula taliyo inaad tagtaan si dhibtii inaad u xalisaan waa haddii markaa shaki uu meesha yimaado sida caadiga dad muslimiina oo diin iyo dhaqan iyo asluub leh ayaa inu nahay waa mid muhiima aaminaada labada qof inay is aaminaan وحي حنونا الله يسكوكو تلقاتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.